nin <Sardf> dhalinyaro soomaali ah ayaa dalka swidhen maxkamad lasoo taagi doonaa tobanka bisha abriil oo ku beegan maalinka arbacada ee ina soo aadan sanadka isagoo ku eedeysan inuu dila xaaskiisa oo ur lahayd hase yeeshee dacwad ogayaasha swidhen ayaa sababta dilka loo geystay haweeneeda waxa ay la xiriiraan sida ay sheegeen inay salka ku hayso cadaadis dhanka dhaqanka iyo qoyska ah maadaama xaaskiisu ay ahayd gabar cadaana una dhalatay gudaha dalkaasi swiidhen hase ahaatee ninkan ku eedeysan dilka ayaa magiciisa lagu sheegay maxamed aabiin cabdirasaaq oo laba iy labaatan jir ahaa balse waxa ay warbixintu intaa ku dartay inuu ka walaacsanaa falciliinta uu qoyskiisa kala kulmay ee xiriirka guurkiisa haweeneedii uu qabay oo lagu magacaabo iyana saga frosgrien elenapo oo ah gabadha geeriyooto oo labaatan jir ahayd sida da-deeda lagu sheegay isku soo wadaduub dhacdadan ayaa lasoo wariyey inay dhacday sanadkii hore ee labaatan saddex i labaatan bishii abriil waxaase hadda keentay in ay soo cusboonaato kadib markii kiiskiisa booliska ay maxkamadda u gudbiyeen cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho